aan ku bilaabay sidii hore ah warkaba aad ku maqlayseen waxaa maanta furmay kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle firqadiisa 16-aad waxaana kalfadhigaasi ka soo qayb galay mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Sheekh Ismaan Bare ayaana si rasmi ah u furay kalfadhiga waxaana sidoo kale baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ka dhageysteen waxyaabihii ugu maqnaa Muqdisho isagoo sheegay in uu ka soo shaqeeyay sidii loo horumarin lahaa mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaana uu sheegay sidoo kale in ay diyaarinayaan goor dhow xaruntii ay ku shaqeyn lahayd ama ay ku shaqeyn lahaayeen golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Ismaan Bare ayaa sheegay in jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay taaka culus ku hayso baasaboorka diblomaasiga kaasi oo ay qaateen maamul goboleedyada qaar maamul goboleedka Hirshabeellena loo diiday waxaana uu sheegay in geed dheer iyo geed gaabanba ay u kori doonaan sidii baasaboorkaasi loo qaadan lahaa waxaana kulanka looga hadlay ajendayaal ay ka mid yihiin muran dhowaan dhexmaray jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo waliba dowlad goboleedka Hirshabeelle kaasi oo ku aadanaa arrimaha garoomada diyaaradaha iyo waliba dekedda ay leedahay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyadoo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeellena ay cabsi weyn ka muujinayaan in dowladda Soomaaliya ay samayso caburin ka dhana dowlad goboleedka Hirshabeelle waa kan Sheekh Ismaan Bare oo arrimahaasi ka hadlaya warbixinta yaroo kooban haddaan ku socdo anigu halkan waxaan ka tegay 14-ka bishii hore waad ogtihiin rag fara badan oo xildhibaanada waad la soconnay waxaan u tagnay muxuu ahaay caasimadda Muqdisho seminaar ayaan u tagnay 2 maalmood ah seminaarkaas waxaa looga hadlayay kullaba cid walba waa haystaa sharcigeedii waxaa looga hadlayay xeerka iyo dastuurka sharciyada looga hadlayay Hirshabeelle iyo yani xeerka wuxuu qabo dastuurku wuxuu qabo waxay iska waafaqsiyeen macnaha yani qaabka loogu dhaqmaayo intaa kadib waxaa kaloo aan muxuu ahaay mar labaad aan workshop kale ka qayb galnay oo looga hadlayay istaraatiiji balaankii dowladda Hirshabeelle dowladda Hirshabeelle ka hor istaraatiiji balaan maamul goboleed loo sameeyay ma jirin 4 sano baahida baarlamaanka Hirshabeelle annagaa codsannay codsi aniga aan u gudbiyey codsi aan aniga u gudbiyey UN kay ku timid waxaana loo ballan qaaday 4 sano baahideeda UN ka intuu saxiixo gudoomiyaha baarlamaanka yacni federaalka laga saxiixa loo gudbiya muxuu ahaay deeq bixiyaasha xildhibaanada in badan waxaan ka siiyey yacni waxaan ka siiyey arrintaasi warbixin aan ka sii kooban waa shaqayn waa sooxaad moodaa aad in liigu eeday waxaa leedahay gudoomiyaha wuxuu hortaagan yahay baasaboorka muxuu ahaa diblomaatiga in la qaato waxaan rabaa hortiin inaan ka caddeeyo ani waa haystaa baasaboor diblomaatig waa lii keen adinka oo aan qaadan baasaboorkaas inaan ku safrin adinka bal qaada haddaad moodiin ana inta iska qaatay baasaboorkaas ana aan ku shaqaysanayo waxaan anigii iyo madaxweynaha jamhuuri dowlad goboleed fil Hirshabeelle aan la kulanay Yuusuf Garaad waa u yeerin waxaan nari waxaan ka rabnaa baasaboorkaas ilo madaxweynaha si aad u la hadlo wuxuu yiri waxaan akhrinaa xeerka diblomaatiga dowlad goboleedyada kale waxay xaq u leeyihin xaqaad u leedihin mana diidi doona iga warsuga mar labaad madaxweynihii wuxuu la hadlay immigrationkii wasiiradii aba joogay waxba ma ka socon waayo arrintaasu waa caqabada koowaad oo Hirshabeelle haysata waxaan rabaa anagoo isku duuban inaan duulaan arrintaas aan ka qaadno aniga waxaan ahay xildhibaan shirgudoon aad u doorateen waxaan diyaar u ahay wax alla waxaa idinka diyaar u tihiin faqsanahay baaqiyada uu jeediyey madax aan afkeenu ku hadlaya baaqiyada uu jeediyey madaxweynaha dowlad goboleed Hirshabeelle soo kuma waafaqsanin waxaan raalli ka ahay dowladda inay sharciga nagu dhaqato dowlad goboleed annaga ma ogolaan karna in waxaa intaa dheer dowladda Soomaaliya in la dejiyo miisaaniyadii maamul goboleedada qaar in la siiyo lacag fara badan
هرشبيلان هوس وردي انا وتاس مو غلان دون هرشبيل لو مامول ستيت جيرو ومامول مامولاد يعني او دقالها بدن انا دقالها انا نغ فيلان دولدو وحان كعسنينا اني فرغلنت نغ دافت اجندها شركي مانتا اي بارلمانكا دولت غوبلات هرشبيل ايا سيدو كلا وها كو جيراي ان لا سميهي غوديادي مدناش بارلمانكا اي لهايين كواسي او لا حسابتمي دونا golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxana sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka uu sheegay in tirada xildhibaanada baarlamaanka ka dhiman ee 19 ka gaarayna goor lagu dhameystiri doono.